أدي أدون سلام داود يال بورير أو حلقة كتالة أو حلية دان جعل هايين وح أخريو أما عن وحير قرو أما أدي عن كنا استبا نحلق حقاق وطمدا حلية دو حي سورة حسين حقا قو حقا ضاير تشيلال مركا أول لح بلاد يلح بلاد lix bilood oo dhulka qallalan yahay oo de u barf yaalo oo ma garanaysaa qabow jiro ya lix bilood wixii bisha may ka dambeeya ilaa la gaari bisha sagaalad dhirtu waxay leedahay caleen oo waxay leedahay oo dadku qurux badan yahay marka buurta yar inkastay halista ay aan la fuuli karin waxa jecelahay buurta yar oo xilliga xagaaga قروح بدن وان كنا استو اين يسكت اين ان لفولو وحاليس لما اقرا ان لفولو سببتو برفكو بوب سما لما قفكو ما ارك كرا يماشي برفكو بدن يالو قفكو ولا دوبي كرا برفكو مركا قفكا دانو قلب سيدن اما عن غدية السنين ميلها بورها حلية دا jiilaalka ama winterka waa halis qofku inuu fuulo marka dadka aad iyo aad baa looga diga qofku inuu aad u qalabaysan yahay ku saan kaba adag kaba haye loo yaqaano in biyo caabiyaasha ma biyaha aan soo dayin waayo barafku biyo leeyahay dhulka qabsanaya oo ilkale oo qofku aanu siiban karin inuu qofku xidhnaado marka buurtu waa taa isku dayna adagtay la fuulo aad iyo aad buu adagtay aad iyo aad halis weeye way xitaa meesha cagta la dhigay lama arkayo marka xaweeyaan waa ismiidaamin halis ah allahu salaam buraha bismillaahi raxmaani raxiim muuqaal hore oo ka duubay cabdicasiis cumar nidaam saaxiiban lahay mar isagu buurtan soo fuulayey ayaan jecelay inaad yar ka aragtaan halkaas wakli buurtan isku taago lugtaydii laynta aasantay waxaa dhici karta meelaha qaar hal mitir ما شاء الله ورس كير دايبي هاي هاي ايو ما شاء الله تبارك الله هو الاودين صفو بسم الله ورت كوكو لستين عن انا بورتي فولو وغاها انت يا عصمين اذا ما فوشو طبعا واطا ويو حاليس برف وحوية مكساسو كلاو يالو اد بو يصفولا بيلاها نوكلا لما حارو لكن مقالا دحي ده ودوينكا يحافظها اد بلو حارو وادي كان مقالا كلا حرمسا لكن هالكن لما تابتو waayo baahi loo xaaraan jirin meelaha barafka lagu ciyaaro barafku wuxuu ka mid wadamadan wuxuu ka mid yahay ciyaaraha ugu waaweyn ayaa la ciyaaraa xilliga barafka marka meelaha waa la habeeyaa qalab baa lagu habeeyaa meelaha qaarna dadkaaba siday ugu ciyaarayaan iyagu samaystaa marka halkan laakiin cid uguma timaado barafku markuu sidaa u yaalana wadamadan aad baa loo jecel yahay sababtoo ah barafku biyuu noqdaa dhulkuu galaa waa waxa hadhow tigaada soo saaraya ee quruxdii deegaanka soo celinaya waxaa laala waxay buurtan siir yaalla daame
geed hoosaada ama dhirta waaweyna ama dooga markuu barafku dhamaado ee xilliga xagaaga la gaaro markuu guugo bilowdo xilliga xagaaga la gelayo dib u soo wada baxayaan oo meeshan nolol bay noqonaysaa saa muuqaalka hore ee idinka muuqata waxaan isku dayayaa inaan hore u socdo marka saan cagahay way aasmeen waxaan jeclahay inaynu tagno geedku wuxuu leeyahay meesha gendaha ama goobta guurtiga meesha fadhiga buurta yaroo buur yaroo wadamadan waxa aada ugu badani waa buuraha iyo dhirtan dhaadheer dhirtan maaha dhirta caleentu ka dhacdo waxa weeyaan waa dhirta loo yaqaano jiilaal guuxa xilli kasta waa sidaas waxaad moodaa xasaw aada badag waa xagga min allaahi tacaala waa dhir qabowga ku noolaan kara laakiin geedkaasaad aragtaan waa dhirta caleentu ka daadato kan iyo dhirtan oo dhan waa dhirta iyagoo caleentu ka daadato ee aan caleenta xijin karin xilliga qaboobaha imika buurta baan dul soconayaa laakiin marka la arkayo maxaa dhagaxa maxaa banaana baraf maan dul marayaa marka insha allahu tacaala meelahan oo kale meel yar baan ka degi jiray laakiin imika waa baraf iska dul soco waa kan taliski taliski imika waxaa haysta barafkii baa haysta qabcadana way maqan tahay halkaas odaygu marar badan iska fadhiistaa waayo meeshani marka saasay u banbanaan tahay hase yeeshee marka xagaaga la gaadho jiq bay noqonaysaa meeshani way geed kastaa wuu soo baxaya geed kastaa mid caleen waaweyn mid caleen yaryar geed kastaa wuu soo baxayaa marka geed kastaaba wuxuu yeelanayaa meesha isqabsanaysaba marka meel dugsoon waxay noqonaysaa xiran oo aan qofka la arkayn ilaa lasoo fuula meesha marka waa taasaa wada banbanaan taa marka waxa weeyaan waa kala duwanaanshaha cimilada aniga kayga wuxuu soo qoraya maanta inuu yahay -4 oo loo dareemayo -13 laakiin waxaa dhici karta inuu ka badan yahay ilaa -13 marka loo dareemayo waxaweeyaan dareenku waa dhaxanta saa loo dareemayo imika faruhu aada bay xanuunayaan waxaad inaan gacmigelisa soo qaato waa kan talisku waxaan ahay horta ka mid ahay dadka deegaanka aada u jecel weliba waxaan aada iyo aada usii jecelahay waxaan aada u jecelahay biyaha laba buuraha iyo dhirta marka waa dadka deegaanka aad iyo aad u jecel baan ahay marka deegaanka inuu deegaanku jiro wadamadanna aad baa loo ilaaliyaa deegaanka oo dhir layska goynayaa ma jirto marka buuruhuna aada bay ugu badan yihin biyuhuna aad bay ugu badan yihin balaa marka ilahay intaan jeclaabay ku badan tahay buuruhu aada bay ugu badan yihin marka buuraha waxaa jira buure la habeeyey imika buuraha magaalada ku dhowdha waxaan lagu xiray taarar baa lagu xiray si aanay dadku aan dhagxaanta ugu soo daadan buuraha dushooda waxay ka samaysaan guryo inay bixiyeen hita oo sidii miyigeeniya waa dadka iyaguna aada u jecel deegaanka jecel marka qofku waa inuu waxaa laga yaabaa inay muddo dheer iska soo dhexleeyeen guryaha ku yaala buuraha iyo meelaha cillada ah oo qofku toddobaad buu ka dhex baxayaa dadkaba telefoonku iska xirayaa meesha ayada cilladaha buu iska tegayaa marka wuu soo dejinayaa oo qofku markuu u baxa bii'adda cillada ah saxmadii iyo culayskii iyo wixii magaalada ka hadhaya ka degaya marka waa kaweyn ku
soo dhawada taliski waa habeen insha Allah taala kulan mar badan anigu halkan fadhiya ama wax yar ku duugaya dadka qaar way arkayeen marka aad iyo aad baan idin salaamayaa waa ka taliski taliski magac ma leh insha Allah taala waa loo magac bixinaya dilaha kadigoo